السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرت الشرف تلواني دي سلامة يسلام كدي بأخيرت أن جعل هايمان تو حربا عشر كي من سعودي كو صاب سنة بي اج بي يا إن هورا أسي ودنا عشر كمان تا وحن قلي دولنا جب تر كلابات وحن نكو خادن دولنا conditions سيد الله سمعي conditions سو عشر كان وعشر آد مهم وح يعني مرك لقاهد لايو إن نال والبا programming languages كا يعني وح والبا لقرا كودة وحيالها أهم سنة كميتة هاي كونديشن كا يعني برنامج هذا هدا أدون كتيرة أو تصال أهان برنامج هذا كل شقية لوجيكال ديزاين كا يعني وحي فيريان هاو كونديشن وشقية سكيورتي كسيد الله أمني سكيورتي كسيد الله كيرجري الله أبوره يعني كونديشن كا و main part أو كميتة programming language elementي ذا elementي سك إلها سو خياري أنا سلسلة عنه and horto program kan ama condition kan aan sameyn doono waxaan ku sameyn doonaa program yar oo aan u fikiray program kaas oo noqon doono nooc aan kale testy1/testy1.php program kaas aan noqon doono program kan waxa waaye tusaalahan meesha waxaad ugu jeedaa waxa kugu qoran application for age application logo talagalay age ka yani program logo talagalay daada meshan waxaad gelin doontaa goorta aad dhalatay wuxuu ku soo saari doonaa daada aad jirto tusaale ahaan daada aan galiyo 1990kii aan dhaho age aan ku rufto wuxuu soo saari doonaa wuxuu dhigi doonaa waxaad jirtaa 29 sano dhalasho wanaagsan tusaale ahaan application kan condition uu ku dhisan yahay conditionadu uu ku dhisan yahay waxa kamid tusaale ahaan haddii aan ka weynahay 125 sano wuxuu idhihi doonaa programkan programkan wuxuu idhihi doonaa adiga waad dhimatay tusaale ahaan waa joke tusaale ahaan hadaan dhaho 1893 dhaho oo inter aan dhaho muxuu dhahay manuli yani waxaan ka weynahay 125 sano sidoo kale programka wuxuu leeyahay tusaale ahaan 2020ka weli lama gaarin haddii aan 2020ka aan dhaho muxuu dhihi karaa wuxuu dhihi karaa annahana weli laguma dhalin idmiinis 2020ka weli lama gaarin videogan hadda la sharxayo waxa waaye 2019ka soo haddaan geliyo tusaale ahaan 2019ka oo aan inter dhaho waxaa jirtaa bilooyin sidan filayo idmiinis sida aan filayo waxaa jirtaa bilooyin laakiin bilooyinka ma la caymi karo waxaan loo caymi karin yacni qofka haddii aad rabtid xitaa waxaa samayn kartaa bilaha aad jirtid waxaa ku qiyaasi kartaa dhow markaan sameynayna programkan ku tuusin doonaa insha allah waxaa jirtaa bilooyin sidaan filayo meeshaan ay ka tahay bisha maanta ay marayso aan ku dabaqi doonaa insha allah bisha hadda lagu jiro aan ku dabaqi doonaa aan dhihi doonaa halaas bil ayaa jirtaa si aan u ogaano programkeen inuu perfect yahay programkan wuxuu ku dhisan yahay marka multiple conditions conditiona fara badan condition caadiya iyo else uu ku shaqeynayo programka so aan bilaawno intaan programkan bilaawin horta waxaan rabaa inaan isla fahanno waxa ay tahay if conditional statement waxa la lahaa so aan tagno waxaan tagi doonaa casharkeena meeshaan aan tagi doonaa okay chapterka sidaan u sheegnay horey waa chapter 2 waxaanu ku qaadan doonaa wax loo yaqaano conditional statement so aan bilaawno marka la joogo php 5 yacni versionka ugu dambeeyay php ee leedahay waaye so if else waxaan uga hadli doonaa wax loo yaqaano if else else if aan uga hadli doonaa so conditional statement are used to perform different actions based on different conditions yacni marka laga hadlayo conditional statement marxaladaha loo yaqaano conditionska ku xiran waxaa loo isticmaalaa in lagu guto shaqooyin kala duwan shaqooyinkaas oo ku salaysan marxalado kala duwan ama conditiono kala duwan so aan sii socon marka laga hadlayo php conditional statement waa hadal yar laakiin wuxuu quseeyaa nuxurka bn uu leeyahay conditional statementiga so aan fiirino very often when you write a code marka aad code qorayso you want to perform waxaad u baahan tahay inaad gudato different actions yacni codeka inaad ku qorto actiono fara badan yacni different falal kala duwan for different conditions horaan u aragnay kan yacni waxaawaaye markaad codeka qorayso programka aad qorayso waxaad ku dhistaa programka actions ama falal kala duwan si aad u sameyso different conditions marxalada kala duwan si aad u sameyso waxaa qasab kugu noqonaysa inaad different actions sameyso sidoo kale you can use conditional statement in your code to do this yacni si aad u sameyso
in conditional statement waxa khasab kugu noqonayso in a different action is sameeso for different conditions are sameeso. Okay, meesha waxa ku hana PHP statement conditional ka wuxuu fahmaa saddex afartan mid kood. Markii laga hadlayo if statement hore waxaan u sheegnay and if statement maxay tahay? If statement waxay tahay execute waxay kicisaa yani ay ka shaqeysiisan ka wada execute waxay ka shaqeysiisa some code if one condition is true. يعني if condition تان أو statement تجانا وحي الشقين كرتاكلية هل condition مركو true يعني when condition is true مركو هل condition ويا true وانا كده نقاب وشقيه سدوا كلام مركي لقى الله if else كا if else مركو الشقين كرايسنا مركي sum of code is condition sum of code if a condition is true يعني قاب كم إذا condition كاجا هدو true يعني وشقين كرا وحنا نقول كرا and another code if that condition is false. It means else again waxay shaqeyn kartaa marka if tan true noqdo or ama hadii else if tan false tahay else again waxay shaqeyn karaa do true yeah. That's why axiom sidoo kale meeshaan fiiri if else yani this statement again statement again waxay shaqeyn karaa isna different codes for more than two conditions. Waxaan ku arki doonaa practical ka and condition can or la statement can or la if else wuxuu shaqeyn kara markii laga hadlayo different codes for more than two conditions yani different codes yani code some codes waa awl laakin hada code yo kala duwan laakin oo ka badan more than two conditions marxalada laba ka badan uu ku shaqeyn kara asna switch statement waxaan ugu hadli doonaa jabtarka saddexaad insha Allah laakiin aad meesha waxa ku soo gashay inaan review aan ku sameeyno sidoo kale markii laga hadlayo switch select is one of many blocks of code to be executed yani switch ka way ka duwan tahay midkan yani waxay soo doorataa many of blocks many statements statement iyo fara badan ay wax ka soo dhex dooranay kadibna way kicinay bit by bit u shaqeysiinay waxa dhe case kana raba case kana raba waxaan ku arki doonaa insha Allah chapter-ka saddexaad iyadoo faahfaahsan. Okay, waxaan hadda sharxeynaa sidaan hore u ogeen if statement maxay tahay. If statement marka laga hadlayo sidaan hore u soo sheegay waxay kicisaa ama ay ka shaqeysiisaa some code if one condition is true yani qaar qayb ka tirsan code-kaaga haduu condition-kaaga koowaad uu yahay true yani one condition haduu true yahay way shaqeynaysaa. فير مركمشن سينتكس كخاب كلو قروا سيدا تصال اهن مشا خاب قرن سينتكس وقاب قرا قاب قرالات كبروغرامينج سو مركا عندنا فير اف انت وحا سو غليس كونديشن كان كونديشن كان دو ترو نقض ولا كينا كودك كونديشن كان دو ترو نقض كودك مو شقينا سو مشان ايرر يراجرو وحال ربا مشان اكن انت ان انجليو يعني كود كان وحو شقين كرا لبدان بروسيس دحدو كو دح شقين كرا ديب ملان code كان يعني code كان لكعناه process كان ي process كان تحدود وكل شقين كرا typical error راعي so condition كان وكل شقين كرا هدو condition كان true نقطة code كان على صوب بنيجا هدو true نقطة وين أو false نقطة وحمة على صوب بنيجا you know وحمة على صوب بنيجا cause else مثال else هذا كوش شرح دهنا condition كان هدو true نقطة وحلا صوب بنيجا دهنا واحد true قا هدو false نقطة condition كان it means doesn't exist condition كان وجرين meeshaan wax lagu ma soo bandhigi doono yani wax meel banana la soo bandhigi doono. Okay, ku sii socon meeshaan hadda waxa waa the if else statement ugu hadli doono. If else statement maxay tahay? Execute some of code if condition is true and another code if that condition is false yani condition kan if and if else la dhahayo wuxuu shaqeyn karaa kaliya laba mid code in la helaa condition ka koowaad inuu true noqdo ama condition ka labaad uu noqdo false oo shaqeyn kara else iga waxay shaqeyn karta laakin fast verse wal sameyn kara tusaale ahaan anigu waxaan dhigi kara fast verse ga ka hadlayo wuxuu noqon kara tusaale ahaan aniga waxaan dhigi kara condition kan waxaan ka dhigo false condition kan hadda false ka dhigo yani kana shaqeynay hadii condition kan true ka dhigo kana shaqeynay hadii kan waxaan sameyn kara condition kan inuu false yahay ana uk condition kan hadduu false yahay kana waxaan dhigi doonaa false u samee hadduu condition kan true yahay kana waxaan ka dhigi doonaa true so waxa ade qofka programming ka sameynaya ay ka go'aan yani maskaxda qofka programming ka ayaa sameyn kara marxalada condition laakin marxalada runta ah ama la hubo condition ka in lagu sameeyo waxa waa
كونديشن كان كوبان هدو ترو نقضو ميت كلابان نو فالش نقضو وكان كونديشن كان هدو فالش نقضو وحالة سوى بانديك دونا السيدا هدي كونديشن كان هدو ترو نقضو وحالة سوى بانديك دونا كونديشن كان هالكان اما وحا رنطا اما تروغا سوى انكسي سوحان PHP مركا لقال الله ان وحاجرو if else if else يعني if على كينا كد من else على كينا كد من else else if على كينا كد من else على كينا سوى ماشا فيه statement كان نحو كشقيسية أما أوكعية different codes for more than two conditions مرحلة ذا كبضان لبا condition أيو كشقيسين كران ولكن أو كالدوان تسالهان هذا ميت كان ميت كان ويكالدوانان كران تسالهان إكس وحان داي وحا لايكتا تبان إنت نوحان داي إكس وحا لايكتا لباتان كور وحا يقول حسن إكس إنه تبان لايكتا سيدو كان إكس نوحا يقول إكس كان نوحا يقول حسن إنه لباتان لايكتا so condition كان دو true نقطة كان هو true نقطة كان هو false نقطة else إذا ما شقين تلقى هدو condition كان false نقطة false قال سو بنيك دهنا هدو condition كان false نقطة false قال سو بنيك دهنا هدي condition كان true نقطة واحد true آه أيار سو بنيك دهنا سيدو كان ماشان سيدو نروح شقين ده سويت statement وحن واحد لدهنا chapter كا next chapter كحيد so program كود كان بلاونه بسم الله so program كان بلاونه سيدو هراء نقول السعني عشر كيني هوري وحوكا هاد لاي سيدا تستوان او اها عشر كيني هوري سان او اها اندما حا قلين ايني تسالهان دايتان قلين ايني دايتا دما كان قلينو او اوتبوت اان رانو ماشا محوصو ساراي اوتبوتك سيدو كالادان ان قليو ما يكوان حوصو ساراي اوتبوتك وحوال بو انت قليو محوصو ساراي اوتبوتكيس سو مانتا وحان سمين دونا مركا برغرام نوعان وكلا سو اين سلسعونو marka programkan waxa ku dhisi doona waxa waaye qofku waa inuu yaqaana html ka sidaan hore u sheegay sidoo kale waa inuu yaqaana wax loo yaqaano css ta maanta ashirka waxa ku jiro css okay aan bilaawno bismillah waxaan ku bilaawayna marka maadada maadaama aan nahay beginners waxaan leenahay html 5 okay html 5 markaan do it means html 5 markaan do مش راح اقارن دهنا وتايتل كمش وكسر بحلها كر عبان كمش وكسر بحلها وحنو بحيد دهنا age application وبحيد دهنا مكان age application وبحيه وحنبي دهنا body قال كان يكمل body كان وحنكو سمين دهنا in first أن سمية وحلو يقانو شدوا كلام وحن سمية سن دهنا another file or css so han leeyahay style.css style uu ku jiraa midka hore ku jiro waxaan leenahay style1.css style1.css markaan do intran leeyahay yaani style1.css waxaan u dhahay haddii style ki hore ugu jiro laakiin hadda waxaan leeyahay ku jiro yaani programka hadda waxaan leeyahay style1.css so meesha markaan joogo waxaan soo import gareynaa marka in style-ka si aan u soo import gareeyo style-ka waxa loo soo import gareeyaa marka laga hadlayo style waxa leenahay link rel relation-ku waa style sheet sidoo kale hireef-ka ama link-iga la aadayo wuxuu la mid noqon doonaa style-ka aan u bixiyo ah style1.css marka saas doon waa soo xiri doonaa style hadduu isku xiran yahay marka labada shay style kan iyo code kan php ga waa isku xiran yahay marka hadduu waxaan ka shaqaysiin doonaa marka maadaama style kan uu noo diyaarsan yahay kan naga xaray kan sidoo kale naga xir kan naga xir okay hadda labadoodu waa kuwan kan inta iidig okay لو دو اكون ستايل كان انتو يالا ايشك ان سي اس اس انت يتالا بي اتش بي لاين كما ايشك اتش تي ام ال كان انتو يالا سو مركه وحن بلاوي دونا مركه ان ان كو بلاوي اتش 1 سي ان اوسو بندغه تشال اهان هذا البروجرام كا ماشان هدا ان كوسو بندغونو وا اتش 1 اتش 1 ان كوسو بندغ دونا شدو كل كان وا انبوت شدو كل كان وا باتن شدو كل كان وا اتش 2 ان استعمال so si aan kan camal u sameeyno waxaan ku bilaabi doonaa inaan daana h1 markaan daana waxaan ku qori doonaa meeshan waxa ku qoran programkan waxa ku qoran aan fiirino si programka camal application for age aan ku qori doonaa waxaan leenahay application
for age application loogu talagalay data. So markaan saas sameyno meeshaan style-ka waa iska sii buubsiinayna, waxaan leenahay h1, waxaan leenahay background-ka h1 uu ku fadhiisanayo k ya ka maqan meeshaan k kusoo dar background-ka uu ku fadhiisanayo h1-ka wuxuu noqon doonaa orange aan ka dhigi doonaa. Sidoo kale colorka uu qaadan doono waxaan ka dhigin doonaa black. Text alignment waxaa la dhahaa CSS-ta waa muhiim in la bartaa. Text alignment ama text align waxaa la dhahaa textiga meesha la geynayo, centerka iga dhig. Okay, widthka uu ku fadhiisanayo balaca uu ku fadhiisanayo waxaan ka dhigaynaa boqolkiiba boqol. Okay, marka aan fiirina programka aan ku tagno h1-ka siduu u shaqeeyey aan fiirin, hadda test 1 aan joogaa laakiin programka hadda aan sameynayo waa test 2. Waxaan leeyahay folderaha waxaan tagi doonaa test 1 / test2.php. Okay, ujeedaan application for age 100% aan ka dhigay CSS-tana waa taas. So haddana aan sii tagno meeshaan waxaan ku samayn doonaa sida kan oo kale aan rabaa inaan sameeyo. Inta waxaan rabaa inaan input soo geliyo iyo button iyo inaan soo geliyo text 2 yacni h2 inaan soo geliyo. So si aan usoo geliyo meeshaan hoosaan usoo degi doonaa, waa fudud yahay programka, hoosaan usoo degi doonaa. Waxaan leeyahay waxaan soo gelin doonaa, maxaan dhahay input aan soo gelin doonaa sax iyo button. Si aan input usoo geliyo waxaan leeyahay input type. Intaan input soo gelin horta waxaa ka horeeyo inaan form ka sameeyo. Formka kulligoodaan dhex gelin doonaa, waxaan idhaho form. Formkaasoo noqon doono typekiisa ama methodkiisa noqon doono post. Methodka formka wuxuu noqon doonaa sidaan hore usoo sheegnay post. Sidoo kale action waa sameyn doonaa, laakiin actionka inuu isaga condition ku tagaan u baahannaa keliya. Kadib formka intaan kasoo xiri doonaa. Markaan formka halkan kasoo xirno oan save gareyno control s aan daano, meeshaan aan ku qori doonaa marka line-ka. Wax kale ma sameynin, form aan furay h1-kii hore u jiray ayaan form korkiisa ka furay waana ku xiray. So marka application-ka markaan dhaho waxaan dhihi doonaa inputkan sameyn doonaa. Marka input aan leeyahay, haddaan formkan dhihin inputkan ma shaqeyn doono. Yacni formkan haddii aan sameynin methodkiisa post yahay, inputka php-ga aan kusoo xiri doono ma shaqeyn doono. Laakiin haddii aan form dhaho methodkiisana uu yahay post, actionkiisana aan caddaynin oo hoos aan kusoo caddeeyo, yacni formkan wuxuu ka shaqaysayaa waxa input la soo geliyo si uu isku baro post inuu yahay iyo inuu get yahay waxa. So waxaan leenahay input typekiisa uu yahay, waxa lagu qoraayo meesha waa text type equal, yacni type wuxuu la mid yahay text. Sidoo kale name-ka oo datada laga soo xareyn doono wuxuu noqon doonaa year ama sanad uu noqon doonaa, halaasaa laga rabaa. Sidoo kale waxaan siin doonaa style ama css. Style-ka aan siin doono wuxuu noqon doonaa class. Waxaan leenahay class-keyga wuxuu la mid noqon doonaa input. Class-ka aan siiyey wuxuu noqon doonaa input. Waan save gareyn doonaa input-ka. Marka aan sameeyey aan fiirino intaan class siini kor, waxaan leenahay refresh. Waxaad ujeedaa input-ka inuusan hadda css haasanin, laakiin in wax lagu qori karo. So css aan siinaynaa si aan programka u fududeyno. CSS markaan siinayo, markii laga hadlayo class in css marki la joogo wuxuu qaataa dot. Markuu yahay id-na ama id uu yahayna wuxuu qaataa hash. So haddaan waxaan haastaa class aan siiyey, class-keyga waxaan leeyahay dot, waxaan magacaaba class-ka aan u magacaabo oo input ah. Kadibna waxaan leeyahay bracket aan fura. Bracket-ka markaan furo meeshaan waxaan ku qoraa input-ka qaabku noqon lahaa. Tusaale ahaan input-ka qaabku uu noqon lahaa font waxaan ka bilaabi doonaa input-ka background uma baahna, sidiisaan ku wadi doonaa. Laakiin waxaan ka bilaabi doonaa inaan dhaano input-ka waxa ugu horeeya waxa waaye format-kiisa inaan sameyno. Format-kiisa markaan sameynayno wuxuu noqon doonaa inaan dhaano font size aan ka bilaabi doonaa. Font size yacni font size waxaa laga rabaa, waxaa laga wadaa text-ga meesha lagu qori karo size-kiisa inuu noqdo tusaale ahaan 20 pixel. Okay, sidoo kale widthka aan sameynayno inuu noqdo 80 pixel, 80% inuu noqdo. Percentiga waxa waaye waa fiican yahay percentiga, badanaa percentiga la isticmaalaa marka aad rabtid waxaaga inay responsive kuu noqdaan. Responsive inay kuu noqdaan markaa rabtid
وحال استعمالها percentage so 80% and I would it kisa sidoo kale inaan la sikiyaan raba inaan dhaho sikiyo dhinac u sikiyo margin left and lay margin left left u siki waxa ku sikisa 10% u siki kadibna save control s leh okay tag marka hadda ka meesha tagtid oo refresh adadi waxa ugaan doonta halkan meesha wax lagu qori lahaa waa halkan meesha waxaan ku qoran application for age meesha waa meesha wax ku qori lahaa tagistigaan ku qori lahaa waa sidaas okay sidoo kale hadda waxaan diyaarsan doonaa buttonka css okay button si aan u diyaarisano waa input ka mid yahay waxaan leeyahay input markaan doonayo type kiisu uu yahay sidaan hore u soo sheegnay submit la isticmaala ama button waxa aad ka isticmaali kartaa laakiin submit aan isticmaala kadibna waxaan leeyahay name kiisa oo yaani php ga laga baray wuxuu noqon doonaa btn kadibna waxaan leeyahay class waxaan siin doonaa oo isla mid ah btn class yaani labadaba kala duwan yihiin kan waa name ka laga soo akhrin doono markii loo soo imbo button ka click la siinayo php ga kan waa class ka oo lagu qurxinayo css ta waa kala duwan yihiin okay adan css ta waxaan sameyn doonaa in inputs ka so css tan markaan rabo inaan ka shaqeeyo waxaan leeyahay dot class ka btn waxana kadibna waxaan leeyahay kan la isoo koobiyay kan la isoo koobiyay waa yareen doonaa do copy de marka koobiyaysid meeshaan background laga rabaa inaan siisid maadaama uu button yahay background asinana background kaas wuxuu noqon doonaa tusaale ahaan kalarkiisa orange aan ka dhigi doonaa textiga caadi u qaadan doonaa black waaye okay meeshaan 20 pixel ah sax waaye laakiin intaan ka bedelayna meeshaan widthka waxaan ka dhigaynaa 50% meeshaan aan soo sikinay 10% igana waxaan ka dhigi doonaa 5% inaan sikino kadibna waxaan leenahay save kadibna waxaan leenahay refresh sidaanu kusoo baxay laakiin waxyar waxaa ka khaldan sax okay css ta si aan u toosino nagu celi meeshaana meeshaan aan dhaanay 10ka waxaan ka dhigaynaa 20% okay okay waxyaraa ka dhiman intuu ujeedeen intii intuu kala fogtahay si aan iskugu soo dhaweyno waxaan leenahay 20 waxaan ka dhigaynaa 30% okay css tu waa muhiim okay wa zaid aan u badinay dhinacan fakinay laatin shan percent aan ka dhigaynaa okay laatin shan markaan ka dhigno waa kan hadda waa saxan yahay okay wuu isku dhigin yahay si aan u kala fogeeyo haddaan rabo bar aan isticmaali karaa haddaan rabona css aan ku sikinayna so css aa maanta isticmaalona css tan ku sikinayna marka aan rabo kor inaan kasoo sikiyo waxaan isticmaalaa wax loo yaqaano margin top margin top aan isticmaali doonaa margin top markaan dhaho waxaan leeyahay 10 pixel oo kale kor kasoo siko 10 pixel kor kasoo siko akas hadda buttonkan waa okay borderiska aa ujeediin yacni border xun uu leeyahay borderka aan aan kalar u yaalaa kalarka uu leeyahay oo kale waxaan leeyahay borderkiisa waxaan ka dhigi doonaa 1 pixel solid waaye sidoo kale kalarkiisa waxaan ka dhigi doonaa 1 pixel solid waaye kalarkiisa waxaan ka dhigi doonaa kalarka uu yahay hadda orange waxaa ka baabi'i doonaa borderada cadcadka oo geeska ugu hareeraysan hadda borderka shadowga oo kale waaye hadda markaan refresh dho waxaa ka baabaay shadowgii waad aragtee so hadda marka meeshaan markaan wax ku qoro oo submit aan dhaho submitna waa ka bedeli doonaa waxaan dhigi doonaa age meeshaan aan ka bedelaya age waxaa waa value aan siin doonaa halkan waxaan ku qori doonaa value markaan dhaho equal wuxuu lamid noqon doonaa age markii age lagu dhufto buttonkaas meeshaan waa isbedeli doontaa defaultkii wuu ka qaadmi doonaa age uu noqon doonaa so meeshaan markaan click siiyo waxaan rabaa inay data soo baxdo si datada usoo baxdo waxaan isticmaali doonaa marka hadaba codekan bilaabi doonaa si fiican ula soco kan uma baahni marka hadaba suwaay kan oo kusoo laaban doonaa iga saar okay meeshaan markaan joogno hadda waxaan isticmaalaynaa marka programka inaan ka shaqeysiino hoos imo meeshaan imo php gaan bilaabaynaa marka hadda la soco php gaan bilaabayna waxaa waaye codeka aan ka shaqeysiin doono so php waxaan ku bilaabi doonaa marka halkan waxaan leenahay meeshaan waxaan qabsan doonaa horta condition aan sameyn doonaa if aan leenahay is set yacni buttonka dollar sign boost boosti dollar sign boost yacni buttonka la dhahaayo btn haddii click la siiyo qof uu click siiyo maxaa dhacaayo condition aan ku xiri doonaa
sidoo kale if haddana waxaan leenahay if haddii waddankaas keligaaba la siiyeyba, sidoo kale haddii empty uu yahay maxaa empty noqonaya, waxaa empty noqonaya dollar sign post waxa lasoo geliyo. Tusaale ahaan markii laga hadlayo dollar sign posting waxa lasoo geliyo, maxaa lasoo gelinaa meeshaan? Tusaale ahaan meeshaan ay ku qoran tahay input yacni year aan ka wadaa namekaas, haddii lasoo geliyo empty noqdo waxa lasoo gelin waayo maxaa dhacaayo? Okay, kadib waa casharkeena bilaabanayna. So meeshaan mar yeerkan hadduu empty noqdo waxaa la dhigi doonaa eco, waxaa lasoo bandhigi doonaa marka css aan rabaa inaan ku sameeyo. Waxaan leeyahay waxaan isticmaali doonaa h2 waxaan isticmaali doonaa, waxaan dhigi doonaa marka waxaan dhigi doonaa buuxi meelaha ama buuxi age partiga ama fieldiga geli ama buuxi fieldiga, yani field la iska dhe buuxi fieldiga buuxi dhe. Marka fieldiga buuxi dhaadid waxaan leenahay h2. Soo markaan fieldiga buuxi dhahno waxaan leenahay marka buuxi fieldiga wuxuu ku imaada buuxi fieldiga. Tusaale ahaan hadda aan save gareeyo control s aan dhaho wuu save gareysmi, aan tago meeshaan. Tusaale ahaan hadda fiiri programka markaan ku laabto, yacni expected some error aa dhacay, line 36 aa laga haystaa. Waa ku laabana waan saxeynaa line 36 errorka ka jiro waxaa waaye. Okay, meesha waxaa ku qoran if it's empty dollar sign post. Okay, wait a second, yes, semicolon aan ka tagay hadda aan ku laabto marka. Okay, refresh ando mujida. Haddii buttonkan aan click siiyo meeshaan wuxuu kusoo qoraa buuxi fielding, laakiin css ma haasta. Si css aan u siiyo hadhowna ii dhibin. Css taan ku laabanaynaa h1 wuxuu ahaa css tiisa, waxaan ku laabanaynaa style 1 u ahaa. Waxaan leenahay h2 aan isticmaalayna marka. h2 wax kale ma samaynayno, backgroundka css uu h1 haasto la isticmaali doonaa. Waxaan leenahay paste halkan. Soo markaan paste gareeyo meeshaan black sax waaye. Okay, saanaan ku dhaafeyna. Okay, refresh dhe markaada. Okay, text alignment centerka wuu noo yaalaa sax waaye. Hadda marka aan ku laabano refresh dhe. Tusaale ahaan haddaan age ku dhufto baakaas, meesha waxaa kusoo baxay buuxi fieldiga, yacni meesha waa empty. Sidoo kale meeshaan tagayna hadda testiga waxaan ka shaqaysiinaynaa elsiga, qaybta elsiga ah. Elsigan waxaan ugu shaqaysiinaynaa marka inaan qabsano variablekaas oo agekan noo sameynaya. Tusaale ahaan da waxaan gelin doonaa da, yacni xilligaan dhashaan gelin doonaa wuxuu soo saari doonaa da'da aan jiro. Tusaale ahaan waxaan leeyahay dollar sign year, yacni waa xilliga aan dhashay. Xilliga aan dhashay wuxuu la mid yahay dollar sign boostiga lasoo geliyo year, waxaa lasoo geliyo year, waxaa lasoo geliyo wuxuu la mid noqon doonaa dollar sign year. Sidoo kale waxaa jiri doono sanad aan qabsan doono, yacni current year it means current year variable ka aan qabsadaysana. Current year wuxuu la mid yahay current year keyga 2019 lagu jiraa hadda. Programku ayir yahay 2019. Sidoo kale waxaan leeyahay dollar sign total year, yacni total ama total year aan leenahay. Markaan total year dhahno wuxuu la mid yahay leenahay labadan yeerkan oo yacni qofku uu soo gashanayo 1900 something uu soo gashanayo oo laga jaray kan. Waxaan leenahay current year dollar sign current year oo kana 2019 ah oo laga jaray 1900 oo lasoo geliyay something oo qofku soo geliyay oo year ah. So markaa sas dhahno waxaan leenahay that's it, programka laas waaye. Kadib waxaan samaynaynaa marka condition aan samaynaynaa if aan leenahay, intaan programka eco ku samaynin waxaan leenahay if hadii dollar sign total year uu la mid noqdo uu ka yaryahay waxa loo yaqaano zero, means hadduu zero ka yaryahay maxaa lasoo bandhiga, ama hadduu la mid noqdo aan leenahay 125 sano, ama waxaan leenahay hadduu ka yaryahay
elsiga waxa la soo bandhigay waxa waa eco waxa soo bandhigta h2ga ku soo bandhigay wax loo yaqaan wax kale ma sameeyneysid h2gana waxa ku soo bandhigaysa dollar sign variable ka total year ka total year ka hadda akan aan fiirin numberka programka salaana dangiliyo 1990 dangiliyo oo h ando wuxuu soo saaray laatan sagaal sano inaad qorqorxusato adii leedahay waa qorqorxin kartaa tusaale ahaan meeshaan laatan sagaal sano jirta ku dhacay meeshaan oo kale tafiir waxaa jirtaa bilooyin iyo waxaa jirtaa inuu ku dhaco tusaale ahaan 1990 markaan geliyo muxuu idhi doonaa waxaa jirtaa alaan la isu koobiyay wax kala sameyn koobi leh markaa koobiyaysid meeshaan ay jirto totalka hortiisa waxaad dhigi doontaa kan waxaa jirtaa markuu ku dhaco tusaale ahaan iyarkana soo qabanaysa kada leedahay inta ku shubaysa meeshan sagaal iyo labaatan sano kadibna waxaa leedahay fiiri waxaa jirtaa waxaad jirtaa sanadka sano dhalasho wanaagsan okay mjeeda dhalasho wanaagsan okay save grab control s dheh refresh dheh inta tag refresh dheh tusaalaana dadaan geliyo 1990 ama saas dandaan dhaho hk wuxuu la mid noqon doonaa waxaa jirtaa la dhihi doonaa 119 sano dhalasho wanaagsan sidoo kale haddii aan yacni tusaale ahaan qofku wuxuu iska gelin doonaa uu gelin doonaa zero ama zero wax ka yaruu gelin doonaa tusaale ahaan dadka waa aragteen say u baroobayaan waxay gelin doonaan inay geliyaan 2020 oo kale inay geliyaan 2020 markaan ku dhufto 2020 wuxuu dhihi doonaa waxaa jirtaa minus hal sano meeni sal sano ma jiraan waa may soo conditionka waxaan isticmaali doonaa else if kale programka markaan sharxiina waxaan isticmaali doonaa else if aan isticmaali doonaa sidoo kale else if markaan dhaho bracket aan furaa dollar sign markaan dhaho waxaan qabsan doonaa programka year total year ahaa ama variableka total year ahaa hadduu la mid noqdo minus zero hadduu la mid noqdo qofka zero ma jiri doono tusaale ahaan hadduu zero lamid noqdo waxaa la dhihi doonaa yacni 2019 haddii la kala jiro waxay noqon doonaan zero waxaa la dhihi doonaa waxaa jirtaa bilooyin so 2019 waxaa lenaa hadduu zero lamid noqdo programkaaga waxaa la dhihi doonaa kan lasoo koobiyey hadduu programkaaga qofka uu soo geliyo 2019 yacni 2019 hadduu qofka soo geliyo waxaa la dhihi doonaa waxaa jirtaa bisha aan hadda ku jirno yacni aan fiirino july waa bisha toddobaad waxaan ku jirnaa bisha toddobaad soo waxaa lagu dhihi doonaa waxaa jirtaa 7 bilood aabe meeshaan waaye waxaa lagu dhihi doonaa waxaa jirtaa 7 bilood bisha aad joogtida ka qabanaysaa waxaa jirtaa 7 bilood aa leedahay save garay kadibna waxaa leedahay refresh leh so hadda markaan geliyo tusaale ahaan 2019 aan dhaho age wuxuu soo saari doonaa waxaa jirtaa zero sano yacni zero sano maxaa khaldan khaladaa jiro okay meeshaan equal aa laga rabaa in lagu ta'kiidiyaa la rabaa equal yacni total yearkaaga hadduu lamid noqdo zero waa ta'kiidiis hadduu shaqayn doonaa insha allah refresh leh tusaale ahaan haddaan dhaho 2019 aan dhaho h wuxuu dhihi doonaa waxaa jirtaa 7 bilood dhalasho wanaagsan
sidoo kale qofku wuxuu soo gelin karaa manage managekan rabaa inaan ka saaro si aan ugu saaro manage manageka waxaan leeyahay else if kalaan isticmaalaa programka waa isku dhan yahay else if aan isticmaalaa waxaan leeyahay total year hadduu ka yaraado it means muxuu ka yaraanaa zero luu ka yaraan karaa wax kale muu ka yaraan karaa it means negative hadduu imaada lagooda in lagu dhaho it means 2020 hadaan geliyo inuu ecoga soo bandhigo weli laguma dhalin inuu soo bandhigo weli laguma dhalin inuu meeshan ku soo bandhigo weli laguma dhalin inuu soo bandhigo save gare control s de refresh gare marka hadda programka aan shaqeyn ok maxaa khaldan eco waa la filayay line 4 line 54 line 54 waxaa khaldan aan fiirino dollar sign if I do less than something line 54 echo wait a second okay meeshaan ah meeshaan waxaa ka maqan elsiga caadiga saasaa maqan okay error kale ma jirin elsiga waxaan ka tagay e hadda refresh gareen okay hadda fiir marka hadaan geliyo 2020 hadaan geliyo oo aan age dhaho waxaa soo bixi doona weli laguma dhalin tusaalahaan 2019 hadaan geliyo oo aan dhaho age waxaa soo bixin doonta waxaa jirta 7 bilood dhalasho wanaagsan haddaan geliyo 1999 hadaan dhaho oo age aan dhaho waxaa soo bixi doonto waxaa jirta 29 sano dhalasho wanaagsan sidoo kale haddaan geliyo 1900 ama 1893 hore oo kale haddaan dhaho oo age aan dhaho ma dhalan manolid yacni manolid waaye haddaan geliyo 1900 yacni conditionka meesha uu ku ekaad 1894 ku ekaad say la tahay oo aan dhaho age wuxuu idhi doonaa waxaa jirta 125 sano meesha hadda waxaan ku baranay marka videogan si fiican u fiirso waxaad ku fahmi doontaa fiiri programka waxaad ku fahmi doontaa kuwa waxaan qabsaday iftan waa if la dhexgeliyana waxaa loo yaqaanaa nested if this iftan oo iftan lasii dhexgeliyay waxay noqon doontaa nested if waan arki doonaa sidoo kale elsi aan isticmaalay elsiga waxaan kusoo bandhigay elsiga oo if lasii dhexgeliyay fiiri elsiga waxaan kusoo bandhigay if aan dhexgeliyay iftan waxaa la dhahaa conditionka koowaad haduu true noqdo waxaa la soo bandhigi doonaa kan okay else if haddii conditionkaana else if ay jirto else iftan hadday true noqoto waxaa la soo bandhigi doonaa kan sidoo kale else if kale jirto multiple conditions waaye haddii conditionkan uu true noqdo haduu ka yacni uu ka yaraado zero waxaa la soo bandhigi doonaa kan hadduu conditionkan uu true noqdo means totalkeyga yeerkeeda elsigaa la keeni doonaa elsiga wuxuu ahaa yacni qofkan in lasoo saaro total yeerkiisa soo cashirkan iyo cashir la mid ah intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waadna mahadsantihiin.